dadkan wax soo gaarsiin kare cidid kale waxba ma gaarsiin in ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad inuu ilaahay raxmadiisa inoo soo dedejiyo sidaa mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegtay abaartu halkii ugu dambeysay bay maraysaa dunyadii way dhammaatay dadkiina waa laleeyahay halis bay ku jiraan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer somalilan dhammaantood in dadkaa loo soo gurmado xukuumadda maanta jirtana waxa weeyaan kordhintii ugu dambeysay loo sameeyey ujeeddada loogu kordhiyay waxay ahayd inay dadka u gurmato oo abaartaa dhacday dadka loo gurmado oo dadka u dhex marto dibadda ay la hadasho nasiib darraa dhacday waxa weeyaan muddadii loo kordhiyay waxay kaga faa'iidaystay inay saldhig military saxeexdo oo ay ku mashquusho sidii ay u saxiixi lahayd saldhigga military ee berbera waxa weeyaan mas-uuliyaddeedii markaa way ka leexatay mas-uuliyadda loogu kordhiyay waxay ahayd inay abaarta u gurmato balse waxay uga faa'iidaysatay inay saldhig iyo heshiisyo daba cararto oo ay ku mashquusho waa nasiib darro waxaanu leenahay ujeeddadii lagugu kordhiyay waa dhinac marteen waxaan kale oo ka hadlayaa arrinta sixirbararka xukuumaddu waxa weeyaan sixirbararka iyadaa kow ka ah waxa kowanka ah sixirbararka waxa weeyaan 50,000 iminka magaalada burco sida qashinka ayay bahashaa 50,000 ay u ordaysaa waxa weeyaan meel kale oo sixirbararka waddo aan dowladda ahayn ma jirto lacagtaa sida qeyral mas-uuliyadda ay u soo samaysatay ee 50,000 ah ee xukuumadii ka horreeyay ka xishoodeen ayaa maanta sida loo soo daabacayaa sidii koonfurta soomaaliya oo kale lamana xakamayn karo sixirbararka inta 50,000 ay sida qeyr ee ay soo daabacday ay suuqa u soo geliso sida qeyral mas-uuliyadda ah yaan sarifnana lagu eedan cid kalena yaan lagu eedan iyadaa ka mas-uula waxa weeyaan waad inkaa arkay sawirkeeda way ku jaraysaa lacag kale oo maanta burco dhex maraysaa 50,000 ahayn ma jirto sidaa awgeed iyada ayaa u sababa ilamaa iyo inta ayn xukuumaddan la bedelayana shacabka waxaanu leenahay sixirbararkaas waa jirayaay maalinta aad doorasho ay timaado uun maalintaas un fartiina dee wax ku bedela waayahay waxaan kale oo ka hadlayaa arrimahan burco ku soo noqnoqday laleeyay dad baa la qaatay ama ha la sirxo ama ha la yahay waxbaa laga beer baa lagala baxayaa arrintaa waxaan ugu baaqayaa booliiska gobolka togdheer inay arrintaas xil weyn iska saaraan oo ay meel kaga soo hadhaan oo waxa weeyaan deeli waata way soo noqnoqotay oo iminka sheekada ugu badan ee gobolka togdheer taalle waxa weeye qof baa la qaatay dabeedna waa lasoo tuuray arrintaa waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta gobolka togdheer gaar ahaan booliisku inay arrintaa daba galaan oo ay meelka ka soo hadhaan intaas waxaan kusoo hadalka ay kusoo gebagabaynayaa shacabow xukuumaddii waynu aragnaay waxay ku mashquushay gacan maris iyo inay dhulkii faasaxdo jaanis kale ma haysee dadkiina u gurmada idinku shacabow dadka u gurmada.